iyadoo maanta ay si rasmi ah gudahan gobol kastana uga bilaabantay qaadashada kaarka cod bixiyaha ayaa goobaha magaalada Ceyri Gaab ee kaar qaadashada ka socota waxa kormeer ku tagay commissioner ka socday commissionka doorashooyinka qaranka iyo masuuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran waxana markii kormeerkaasi soo dhamaaday xubnahaasi warbaahinta uga warrameen sida kaar qaadashada uga socota gudahan gobolka Sanaag waxana uga horeyn ba halkaasii ka hadlay commissioner Cabdi Fataax Ibrahim maanta sida aan loo soconeyba waxa ka bilaabmay gobolka Sanaag kaar qaybinta gobolka Sanaag guud ahaan gobolka Sanaag ilaa 210 goobood ayaa kaamba baxay sida aan shalayba aynu runtii ogeyn marka laba dhamaantood waxay ku gaareen si nabada in hawshana si qurux badan bay runtii dalka uga socotaa guud ahaan hawsha qabanaysaan waxay kaar qaybintii diiwaangelintii dhaweyd ee dalka ka qabsoontay gaar ahaan gobolkan degmooyinkiisa dahar baran ceelaf weyn garadag iyo degmada Ceyri Gaabo oo caasimadda gobolka iyo kaadharkii 2016 diiwaangelintii qabsoontay dadkii kaadharkooda aan qaadan aynu mar labaad fursad u siinaynay in ay kaadharkoodii ay qaataan hawlu runtii aad u baaxad ballaaran bay ahayd marka loo eego gobolka oo dabeecadihiisa juqraafigu ay kala fog yihiin ballaaran yihiin alxamdulillah ilaa imakana arrimuhu si fiican bay u socdaan dadkana waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay kaadharka sida sharcigu yahay ay u qaataan in qofku warqadiisii la yimaado marka uu la yimaado kadib looga baaro la siiyo kaadhkiisii sharcigu waa inaanu qofna qof u qaadin oo qofku isagu mintu yimaado uu kaadhkiisa u qaato dadkii hore kaadharka 2016 aan qaadan iyaguna waa ay u yaalaan kaadharkoodii goobtoodii hore ay isu diiwaangeliyeen inay kaadhka ka qaataan hatagaan oo kaadharkooda ha ka qaataan deegaankana guud ahaan waxa aanu faraynaa oon ku boorinaynaa in dadka shaqaalaha yimi ee hawsha u carbisan ay ilaaliyaan intaa wixii ka dambeeya maalmo yaro hakada iman doona 7 cisho ayay haddana sii ooli doonaan kaadharka dadka aan goobaha ka qaadani in heer degmo ay ku qaataan waxaanu joognaa gobolka Sanaag saddexdii xisbi qaran baanu nahay oo halkan wada taagan waxa muxuu ahaa aanu doonaynaa dadku muxuu ahaa kaadharka inay qaataan sidii ay diiwaangelinta u galeen maaha kaadhka la qaadanaya oo keliya maanta kii la galay ayaa intii dhaweyd oo qura maaha waa kii muxuu ahaa hore wixii ka haray ee noqday iyo kii maanta ayaa intii dharaarsi dhaweyd la galay intaba waa la keenay qofkii uu kaadh ka maqnaa kaadhkiisii wuu yaalaa goobtii muxuu ahaa iska diiwaangeliyey buu yaalaa kaadharkii waa inaad doonataan waad ogtihiin waqtigii waa yar yahay aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa komishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dadka isdiiwaangeliyey ay qaataan kaadharkoodii weliba shaqsigii isagu isdiiwaangeliyey uu doonto kaadhkiisii ee kaadhkiisu aanu dayaamin si uu ugu beddelo qofkii uu islahaa rajo ka qabay inuu wax ka beddeli karo ama gole degaan ama gole baarlamaan marka muwaadin kaadhkaaga doono ka doono goobtii aad magaraansahay kaarka iska diiwaangelisay markii hore iyo haddii aad bedelatay goobtii aad soo bedelatayba intii goobaha aanu soo marnay si fiican bay dadku u qaadanayaan kaarka duruuf adag baa jirta oo gobolka iyo gobolada kaleba ay wadaagaan xaaladda iyo kulaylka jira iyo waddanka kale fog intaba laakiin waxaan ku boorinaynaa uun dadka reer Soomaaliland siiba gobollada ay ka socoto kaar qaadashadu waa inuu ka qayb qaato kaar qaadashada saddexda cisho ee ay goob walba yaalaan Yunis Sheikh Axmed Star TV Ceyri Gaabo.